odoroska miisaaniyadda 2022 2023 ayaa waxaa la horkeeray golaha wakiilada waxaana masuuliyiin u horkacay wasiirka wasaaradaasi wasiir ku xigeenka maaliyadda agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo masuuliyiin kale ay ku sugnayeen golaha waxaana halkaas qodobad dhinacyo badan taabanaysa isla markaana sharaxaysa miisaaniyadda guud ee qaranka dhibaatooyinka miisaaniyadii hore soo waajahay dhinaca dakhliga ee dalka mashaariic la hirgeliyay iyo qodobo kale halkaas ka jeediyay Dr. Saad Cali Shire wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland mudane gudoomiye iyo mudanayaal miisaaniyadda sanadka 2022-ka yaan halkan idinku soo gudbinay waxay ka tarjumaysaa xaaladda dhaqaale ee sanadkan ee ku jira 2022-ka iyo odoroska xaaladda dhaqaale ee sanadka soo socda 2022-ka mudane gudoomiye sanadkan wuxuu ahaa sanad adag buu ahaa waxa dhaqaalaha soo gaaray hantaaqooyin badan oo saameeyay miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyadda sanadka soo socda hantaaqooyinka waxaa ka mid ahaa xanuunkii COVID-19 ay xiin u habsaday xayiraadii xajka la saaray xayiraadii isku socodka caalamka ee isku socodka la saaray iyo xaaladda Itoobiya oo dhaqaale ahaan aad u xidhanayd marka shanta shayba saameyn ayay ku yeesheen dhaqaalaheena sanadkan aan ku jiro iyo ka soo socda hantaaqooyinkaasi waxay keeneen oo ka dhashay xoolihii aan dhoofin jiray bilaha January ilaa iyo September sanadkan aan dhoofinay marka loo eego intii aan dhoofinay sanadkii hore waxaa ku yimid hoos u dhac 90% alaabta ka soo degtay dekedda in dabada ka soo dhoofino qiimaheeda laftigeeda waxaa ku yimid hoos u dhac gaaraya 3.8% kirada konteynerada ka soo degtay dekedda muddada 9-10 bilood ee laftigeeda waxaa ku yimid hoos u dhac baa ku yimid 10% madaarka Hargeysa oo ah meelaha runtii kastamyada ugu waaweyn ee dhaqaalaha naga soo galo diyaaradihii ay joojinay awoodeed dadkii ka soo degi jiray waxay hoos u dhaceen 60% sibirka aynu soo dhoofino oo aan ka qiyaas qaadano xaaladda dhismayaasha isaga laftigiisu hoos u dhacay 18% qaadashada liisamada ganacsiga oo sii laftigeedu wax ka sheegaya xarakaadka dhaqaale wax ka sheegaya 25% ay hoos u dhaceen muddada 9 bilood dakhligii aynu filaynay inuu inoo soo xiroodo 9 bilood ee hore January ilaa September oo isaguna ka hooseeyay 7% marka waxaa isdhumay oo dhan waxa ay ka dhasheen hantaaqooyinkii ku yimid dhaqaalaha khaasatan ku yimid maxaan ilaahay uu keenay xanuunka COVID-19 inkastoo dhinaca kale waxaynu ku guuleysanay inaynu xakamayno sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka mudane gudoomiye iyo mudanayaal waxaanu idiin soo hordhignay miisaaniyad faahfaahsan oo lagu dhisay nidaamka maamul wanaagga maaliyadda xambaarsanna xog iyo siyaasad cad oo tafatiran ka tarjumaysa awooddeenna waafaqsan himilooyinkeenna iyo qorsheheenna qaranka waxay miisaaniyaddani xoojinaysaa amniga ilaalinaysaa cadaaladda daadejinaysaa maamulka dhiirigelinaysaa wax soo saarka waxaanu markaa idinka codsanaynaa idinka oo ka gudanaya waajibaadkeenna dastuuriga inaan sifisaan miisaaniyadda sanadka 2022-ka wabillaahi tawfiiq Mansuur iyo sagaalka xildhibaanada doonaya inay ka qayb galaan hataa Mansuur sagaalka si loo fahmo free zone-ka fadhiguna waynu xidhayay wasaaradda waa u mahadnaqnaa waxay noo keenaan waa faahfaahsan tahay qoraal bay ku keeneen qodobada bay u soo faahfaahiyeen marka fadhiguna waynu xidhayay
odoraska miisaaniyadeed ee loo qaybiyay golaha wakiilada ayaa waxa la filayaa in maalmahan isoo socda ay ka doodaan kadibna la ansixiyo.